kulanti wanaagsan daawud ayaala halkani waa dhuuxa wararka abaahinta qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qaybka dhaqdhaqaaqyo milateri oo xooggan oo ka socda furmaha dagaalka gobolka sool caaway wararkii ugu dambeeye tillaabooyin milateri oo ciidamada qaranka ay qaadayaan qodobada kale waxaa qaybka etoobiya oo wadda qorshe culus iyo salligyo milateri oo ay ka heshay gudaha somalilan xiisadda mar kale baddacas oo qaxoogaysatay iyo itoobiya iyo somalilan oo meel marinayo heshiiska ay wada gaareen iyo sharar xoogan oo ka dhacay magaalada muqdisho kadib deyncafinti soomaaliya diyargrobaooaooosonoodanaagsan waxaad kusoo dhawaatan qodobadaawteeno uwo kalenuguagalnokerbognaytub saibagiohwrongoorwrnsaibaddla wadaagabinta aragtidada faladahoose ku mtgyanogu rebi karta aanku bilowno ciidamada somalilan ayaa caawa dhaqdhaqeeya baahsan ka wada inta badan bajidaha dagaalka gobolka sool kuwaas oo mar kale ay mar albaabka kakusoo xiri doonaan isku dayga inacyada kala duwan ee howanta gobolka sool iyo qorsayaashaodigaarka uo ahaa waxaynu difaacaynaa laascaanood ciidamada somalilan ayaa howlgallo baaxadla ka wada saddex aag oo ah cayn sool sanaag deegaano ka tirsan ciidanka ayaana isku ballaarinaya deegaanno horle oo gacantooda galay caawa ayaa furmaha dagaalka laga soo wariyay dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidan iyo dhawaaqa mararka qaar hubka la maqlayo tanina waxay cabsiya walaac ku abuurtay durbadiba dhinacyada kala duwan ee qaranka sida ba aan kaga soo horjeeday ilaxogogaal ayaa tilmaamaya in ciidamada somalilan la siiyey amaameerkamadambaysa ciidamadana lagu amraqaaditaanka howlgallo milatery iyo fulinta howlgallo qorshaysan oo ka dhana dhinacyada kala duwan ee somalilan dagaalka kula jiro qorshaha militeri ee jamhuuriyadda somalilan ayaa mid baaxadla looguna ee horseedayo xilligan meesha ay ka saarto iskudayada dhinacyada kala duwan ee garwadeynka ay ka yihiin si ay mar kale awood deegaanka ugusii yeeshaan idaxog ogaal ah ayaa waxay tilmaameen ina ciidamada somalilan uo ka duulaya xaqiijinta amniga gobolka sool iyo dibusoocintii nabadii deegaanka inay mar kale fuliyaan howlgalladii ugu baaxadda weynaa oo ka dhana dhinacyadaasi qorshahan ayaaah mid looga gol leeyahay guud ahaanba hirgelinta aragtiyada militeri ee somaliland iyo in meesha laga saaro iskudayada kooxahan kala duwan ee ahaa in ay deegaanka awood ku sii yeeshaan go-aano kala duwan oo kasoo baxay beesha dhulmaata ayo sacad ugu sheegan inay somaalilan dagaalba aan la galayaan islamarkaan aysa suurtagal noqon karin qabsashada deegaanadaasi balse qaranka ayaa kaasiiska fogeeyo oo sheeganaysan jirin beel xilligan huwanta ay matasho sidaa daraadeedna xadka iyo xaduuda somalilan sida ugudhaqsiyaha badan looga saaraya ayna tah muqadis aan kalabalabayn lahayn si kastaba haati jamhuuriyadda somaliland ayaa fulinaysa go'aano waaweyn oo xasaasiya qarankana qorshihiisa şey waa inuu si degdega u qaato tillaabooyin dagaal oo ka dhana dhinacyadan taas oo mar kale meesha ka saari doonta aragtiyadii huwanta o ahayd deegaanka ayaannu awood kusii joogaynaa dhaqdhaqayada militeri oo xooganay jiidaha dagaalka gobolkaasi ka socda ayaa ah mid saacadihii ugu dambeeya la hadal hayey caawana ciidamada waxay samaynayaan howlgallo qorshaysan oo ka dhana deegaano iyo talisyo dhowra huwanta looga saaray tanina waa mid aan farxad gelinayn dhinacyadii huwanta deegaanka dagaalka qaranka kala soo horjeeday si kastaba haatee gobolka sool ayaa martigeli doono howlgallo baaxadla oo dagaaloo ka dhana dhinacyadan kala duwan tanina waa qorshe ay muddo jamhuuriyadda ka shaqeynaysa si meesha looga saaro iskudayga dhinacyada huwantaah iyo dagaaladooda deegaanku ku fidayay abaabulka bulshada iyo saameynta maamul goboleedka puntland ee deegaanka mar kale dhibaato u sharqoolayo ilaxogogaal ayaa tilmaamaya go-aanka somalilan ee fulinta dagaala iyo howlgallo militeri oo deegaanku martigeliya inay taha mid uu saxa madaxweynaha qaranka kahor doorashooyinka somalilan ayaana la filayaa ciidamada inay qaadaan tillaabooyin dib lagu hananayo laascanood iyo deegaanada kale gobolkaas si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa dhinacyadan xiligan somalilan dagaalka baan uu kala dhexeeyo qorshaha jamhuuriyadana wuu mid dhaqangal noqonaya sidao saraakiisha ciidamada ay jidaha dagaalka ka sheegaen dhanka kalena dowladda etoobiya ayaa waxay wadaa qorshe ay mar kale ku helaysa saldhigga militeri ee ugu xooganaa ee gudaha somalilan ay ka fulanayso tilaabadan ayaa mid ay aaddisababa muddo dheer ka shaqaynaysa oo daba xiriirta heshiiskii dhowaan ay wada gaareen soomalilan iyo etoobiya saldhigan milateri ayaa aagga badda cas ay ka heli doontaa etoobiya a waxaana laxaqiijinay ka shaqaynayaan qaybo ka mid a waddamada reer galbeedka iyo kuwa qaliijka oo xilligan fursad u arkin etoobiya amniga badda cas qayb ka noqoto tanina waa qorshahi itoobiya iyo somalilan ay kuwada ofil lahaayeen heshiiskii dhowaan ay wada gaareen sldhiggan militeri ayaa la xaqiijin laba aag laga siinayo oo aagga berbere iyo sidoo kale gobolka saylac ama awdal tanina waxay u muuqataa mid mar kale meesha ka saari doonta iskudagii muqdisho iyo gulufkeedii dagaal u ahaa itoobiya iyo somalilan ma wadageli karaan heshiis amni iyo mid dhaqaale ee gobolka qhuseeyo tilaabadan itoobiya iyo somalilan ay wadajirka u qaadayaan ayaa barbar socota dhaqangelinta heshiiska weyn ay labada dhinac ay wada gaareen ee arrimaha aqoonsiga iyo badda iyo saldhigyada milateri taasina oo labada garab ay fursado waaweyn u arkaan oo ay tahay wax ay muddo dheer ay raadinayeen ee qarnyaala si kastaba haatee somalilan ayaa saacad u sheegtay inaysan markan wada xiriirka caalamiga sidai ula samayn lahayd meel kasta oo xilligan aqoonsigeed uu ka jiranay u raadinayso ayna jirin cid ay u daba fadhiisanaysa sidaa daraaddeed dhinacyada kala duwan ee isku howlayo dib u dhacad somalilan inay ka waantoobaan tallaabooyinkan deg dega wadajirka etoobiya y somalilan u wada qaadayaan saliyadan militeri oo heshay ayaa mid meesha ka saari doono iskudeyada eliteriya masar ay dadaalka ku bixinayeen biyaha badda casuwu ay orkaan hatar weyn haddii itoobiya ay soo gaarto dhinacyadan ay dagaal iyo xifaaltan xooggan kala dhexayso dhanka filla soomaaliya ayaa dadaal dhankeedu ku bixinaysa inay garabyada dhinacyadan ay xoojiso taasi oo ka dhan ah dagaal etoobiya iyo somalilan ay la gashay iyadoo sheeganaysa deegaanada xilligan heshiiska etoobiya iyo somalilan ku wada gaareen deegaan aysan ka talin muqdisho ayeena xilligan doonaysa inay caalamka kaga isa ka tegtay etoobiya iyo somaliland heshiiskaas oo ay ku tilmaameen mid gobolka xasilooni darre iyo nabadgelyo ka abuurayo aan caga badan ku taagnayn qaybihii dhexe wararka shabakada dhuuxaya la socotay boggana youtub ku biir ee saaxiibada nogu xidhanna ka mid noqo ugudambayntiina raiisal wasaaraha soomaaliya xamse cabdibarre ayaa magaalada muqdisho ka daafura sheirka maalgashiga soomaaliya sheirkan ayaa mid lagu soo bandhigaya sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashiyo ee ka jira soomaaliya iyadoo laga faa'ideysanayo fursadaha jira oo ay ka mid tahay deyntii laga cafiyo soomaaliya iyo ku birista suuqa ganacsi ee bariga afrika raiisal wasaare xamse ayaa sheegay in soomaaliya ay taha waddan qani ah oo leh khayraad kala duwan sidaa daraaddeed nay xukuumadda dadaal ugu jirto soo jeedashada iyo diirigelinta maalgashiyo caalamiya oo dalka uu horseedo heysku filnaansho dhaqaale iyo shaqaaboor sidoo kale waxauu dhiirageliyay maalgashyada gudaha iyo dabadda in ay ka faa'iideystaan fursadaha bannaan ee maalgashyo ee dalka wuxuu si gaar u xusay in fursadahan ka jiray ay dhiiragelinayaan amniga soo hagaagaya iyo shuruucda maalgashi ee hagaagaystay la dhamaystiray tilaabooyinka damaanada siinaya maalgashayaasha caalamiga shirkan ayaa soo qaban qaabisa wasaaradda qorsheynta maalgashiga ee hormarinta dhaqaalaha soomaaliya waxaana ka qaybgalay dhinacyo kala duwan iyo wadamo bariga afrika ka socday sida lagu soo bandhigo fursadaha waaweyn ee dhinaca maalgashiga ka jira soomaaliya kuwaas u u baahna in laga sameeyo maalgashin si bulshada looga faaideystaan saddex o tobankii disembar sanadkii hore ayay ahayd markii soomaaliya si rasmia looga cafiiyey guud ahaambe deynta caalamku ku lahaa taasi oo dhabbaha u xaarayso inay hesho maalgashi horle soomaaliya tillaabooyinka kale ee hortabintal ayaa ah in dhowaan la soo saarayo shidaalkai ugu horreeyay dalka uu yaalanaya labakun labaatan yo shanta bilowooda tanina waxay dad badani qabaan inay tahay mid soo jeedanaysa indhaha caalamka maadaaba dalkan u dhacmadaqad muhiima sidaa daraadeed dalalka deriska iyo kuwa bariga bulshada afrikana ay danaynayaan in ay markan xiriirka ganacsi u noqdaan mid togan oo xiligan gobolka ku faafo xukuumadda axmd abdibar ayaa saacad u sheegtay inay dadaal badan ku bixinayso hirgelinta mawjadaha xiligan la xihiira soo jeedashada ganacsayada deriska iyo kuwa caalamka sidaas daraaddeedna soomaaliya sheegtay in loo baahanya isku fililaasho dhinacyo badan oo dalkuu gaaro si looga baxa baahiyada xooggan ee dhanka dhaqaaliyarada dalka haysato oo nigainta warinta xilligan dib inta u kulmi doono khiyaara nabadgelyo